بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وشكرا لله دمان ددكا سوماليه ددكا مسلمين تا ددكا رير بنتلان وخليه عيد مبارك عيدا الله سبحانه وتعالى هينا سي اجر كذا ايتا كبعدي واحد جعلهاي ان ان وحير كحدلو حدل كسو ييراي نينوده خيلدبانا او كحدلاي افكا برلمانكا غوديكا دفاع بلان صادق افشير غراد و كوان باريه شركه دهبشيل او اح شركه كشقيسه بلان يو دمان ودمدا عالم كلا بقول يا فرت ودنك بدن وا شركه انترناشنال او كشقيسه دين على عقها بنكيادا تيليكومونيكيشن كا يو ترايد كبيزنس شركه داس او كتب من سياسه كجرتو وحان هلكن تبع ان كعديو او شيغ امدا سوماليه امدا بوتلامبا شركه دان انيغو اح معملها تحبشير بنك خاصة بوساسة بلان إنن أشيغو إن تحبشير ولي شركة تحبشير إتها شركة شرعية سن وعالم كنا كشقيسة أي نتها شركة تصبان وشقيسة وشرعية سن ودمان شرعية دا عالمي العقاها يتلقوا كشنك موافق سن إن إتها شركة عن سياسة كجرين شركة قناعسية سيدوك رأيني خاصة هدان صلابت بلان بلان شركة دهبشيل وحكو لها بانكيغا انترناشنال كاه تلوكوميونيكيشن كاي حوالة ده شركة دان وحان عنو وادهيقنا ومدى رير بنتولان خاصة ومدى سوال دولان خاصة ومدى بنتولان بوساسو وحان سماينا مال قلين كوساب سن ومدى حان دناعا هرومانين تقناحسيقا حوالة ده تلوكوميونيكيشن كا مركز يرفس كاان قبانو وحان لكويا قالنا امانو ينسي امن وهفن anugu shaqeyno waxaanay taas markaatu ku yahay isaga xildhibaanka faqiray oo yiri shirkad sumcad ku leh sumcadaas aan ku leenahay baa unooga muhiimsan wax walba mana siyaasadna de anagu ma galo mana u baahnin waxaanay shirkad umada oo dhan ay aaminsan yihiin isla markaana aanana ah waxaan haynaa hantida umada Soomaaliya oo dhan khaasatan umada Puntland anagu boosas jooga sidaa darteeda waxaan aad uga xumahay in xildhibaanku uu si sharci ka baxsan haday noqon lahayd sharciga Islaamka iyo haday noqon lahayd sharciga Puntland iyo Yala haday noqon lahayd federaalka iyo haday noqon internationalkaba uu si qadafa ugu eedeeyo wuxuusan hubin laana ilaahay wuxuu yahay inaba aadna ismun yaani oo ah wax qalad ah in qof muslima qasatan ganacsade ah ganacsiga waxa loo yahay inuu ku dhisan yahay amaano iyo sumcad iyo wanaag inuu ku eedeeyo wax aan sal iyo raad lahayn inuu u hadlo sidii anuu waxaan aaminsanahay xildhibaanku kuma hadlin af xildhibaan iyo si xildhibaan uma hadlin inuu hadlo sida magaranaysa aan ahayn sharciga waafaqsanayn oo jibinaya qodobo badan oo dastuuri ah sidaa darteed waxaan leeyahay baarlamaanku waa ka xumahay inay barjeeska bixiyaan arintaas weey sababtoo ah waxay buriyaan shab dastuurka xeerka dastuurka taasoo ah marka aad dhageysatid hadalkaas xildhibaanka waxay tilmaamaysaa kicin waxay tilmaamaysaa haybsooc waxay tilmaamaysaa dambiyo badan oo islaam iyo mid international labadaba ah sidaa darteed dowladda Puntland iyo baarlamaankaba waxaan ka qosaynaa in arintaa barjeeska ka bixiyaan ayna dee wixii waa sharciga waafaqsanna ee halkaas ay noqoto in talaabadeeda la qaado sababtoo ah kicin iyo aflagaado iyo hala dhaco hanti qof muslim ah iyo qof soomaaliyeed iyo qof reer Puntland ah labadaba waxay ka hor imaanaysaa sharciga islaamka sharciga Puntland iyo kan federaalka iyo kan wadaynaha kulliiba arrin ma aha annaga qabanaysa waa arrin aan aad iyo aad dowladdu uga codsanay arintaas ay tahay geedkii haddii baarlamaanku u shaqeynayo waxay ahayd xildhibaanka saasiri in bijma lagu sameeyo laga qaado xasaan laga qaado isla markaana sharci maxkamadeed la keeno sababtoo ah waa mamnuuc iska dhaaf xildhibaan ee qofka caadiga ah in aniga maanta tan soo istaago miidiyada aan ka dhaho qofkaas wixiisana hala dhaco hadduu waxaad gudbo talaabaha laga qaado anigoo af dowladda ku hadlaya waxaan maayay sharci ay qaban lahayd oo dowladdu ay sharci ay qaadan lahayd sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka khaasatan gudoomiyaha baarlamaanka qaybta anshaxa in arinta anshax anshaxii dib loogu laabto iyo xeerosaadkii dowlad goboleedka Puntland ee baarlamaanka dowlad goboleedka anshaxa xeerka anshaxa ee Puntland lagu laabto sababtoo ah
ده وح ننحل دبانه كحلا وولي بمسؤول قدام يشجعنا يا أرين تسمع أهم أرين دول قاد دت كربون طلان وأنا وانو شقينه حبين يوم مارين با أنا وشقينه إنه وأنا أمانة ده حينه إن سداس أكلاته قف حل دبانه أو متلية أنت ودفاع لها إنه أكعيه حب إسراع iyo hab ee maganaysa aan ku habboonayn waxaan maaynaa waxin aan waafaqsanayn shariicada islaamka waafaqsanayn dastuurka waafaqsanayn xeerarka haddii uu salaabto buntulaan yani dhaafshi ahaan anaga macnaa ma isticmaalno siyaasad wax loo ogyahay ma isticmaalno in ku xadgudubno umada waa sidoo kale wax loo ogyahay hadaan waxa sameeyno sumcada aan ku leenahay deegaanada aan ka shaqeyno oo Soomaaliyeed oo dhan iyo xataa adduunka ay ma socoteen waxaan waxa wala arki lahaa waxaan wax iska cadweeyay adduunka adduunka dhan ma ka rajaysan karaysanahay international ban nahay ma samayn karno waxyaabo ka soo horjeeda xuquuq lisaanka waxyaabo ka soo horjeeda siyaasad ma gelin karno waxaan leenahay xeerar waxaan leenahay sharciyo waxaan leenahay kala dameyn waa shirkad muddo badan u shaqeynaysay umada Soomaaliyeed oo dhan haddana u ka shaqeysa Afrika marka sidaa darteeda waxaan aad iyo aad ugu xumahay in loo adeegsado arrin la siyaasadeeyo oo arrimo siyaasadeed loo adeegsado wax aan sal iyo raad lahayn umada Puntland ama umada Soomaaliyeed ama umadaha adduunka oo dhan ganacsigu waa free yahay waxa laga wada shaqeystaa Soomaaliland waxa laga shaqeystaa Puntland waxa laga shaqeystaa deegaanada ay ah Galmudug waxa laga shaqeystaa Ilaa Kismaayo Africa, Europe, America, and Asia. Ganacsi adduunku xad ma leh, xuduudna ma laha. Jasta waxa weeyaan waxa loo baahan yahay kaliya in sharciyada iyo xeerarka iyo sumcada daadafti. Adigana ay dawladda ka shaqeynaysaa tahay mid difaaceysa xuquuqdaada, mid difaaceysa maxalka ganacsigaaga, mid difaaceysa xoolahaaga, mid difaaceysa magarneysa geedkii. Anagana xuquuqdu ma ku leeyahay waxa weeyaan waan ka soo bixi karnaa. Waxa sidaa darteeda dawladda Puntland ku hadlay afkeeda baarlamaanka waxaan aad iyo aad ugu celcelinayaa inay arrintaas loo barjeys ka bixiso aysan ahayn arrin aan la qaban ay ahayd arrin xadgudub ah ay tahay arrin qadaf ah ay tahay arrin kicin ah ay tahay arrin ka fog wax la yiraahdo xaqiiqda marka waxaan ku celcelinayaa waxa kale oo u sheegay in anagu waxna wakiiladii Puntland u joogay maxalaha wakiiladii u joogay dhaafshiil shirkadda dhaafshiil group marka waxaan aad iyo aad ugu xunnahay anagoo la mid ah shirkadaha kale ee ka shaqeeya Puntland oo ay ku jiraan xawaaradaha ay ku jiraan ganacsatada kaleeto in si gaar ah dhaafshiil iyadoo aan ognahay in xaalad badan ay jiraan in si gaar ah loo siyaasadeeyo oo si gaar ah oo aad u jeedid inaysan waafaqsanayn asluubta iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo Islaamka ba in nin xil dhiban ah aad baan ugu xumahay xil dhiban Puntland ah oo xilimaadii aadka ugu faca weynaa ama muddada badan ku jiray siyaasadda ama xil dhibannimada isagoo dastuurka jabiyay xeerarka dastuurka Puntland jabiyay xeerarka dhaqanka Islaamka jabiyay xeerarka dhaqanka Soomaaliyeed jabiyay waa aad baan ugu xumahay waxa weeyaan baarlamaanka ama baarlamaaniga ama xil dhibanku waxa saaran mas'uuliyad sharciyad gaar ah waxaan u maleynayaa in muhiim tahay in sharciga aad iyo aad u dhowro waxa muhiim ah in sharciga waafaqo anagu wax dhowrina sharciga nala kumana xadgudbi karo anaguna cid kuma xadgudbi karto Puntland waxa weeyaan waxay ka dhaxaya waa umadda reer Puntland oo dhan dowlad ay wada dhisteen xildhibaanada Puntland waxay wada metelayaan dad walba ganacsiga ay metelayaan dadka shakhsiga ah ee metelayaan haddii xildhibaan uu awood u leeyahay inta uu media ka hadlo inuu yiraahdo qof muwaadin ah Soomaaliyeed Puntland shirkad Puntland ka shaqeynaysa sharci ku shaqeynaysa hal la dhaco hal la burburiyo hal lagu xadgudbo waxaan umaynayaa sharciyada oo dhan baa marka Puntland oo dhan burburaysa hadda yani waa aad baan ugu celinayaa Puntland oo dhan burburaysa sababtu burburaysa qoyan hadii dhaxil dhibaankiiba uu ku dhiiranayo in uu yiraahdo shirkad private ah oo aan siyaasad ku jirin oo uu mateliyay hal la dhaco hal la burburiyo hal lagu xadgudbo yani hadal noocaas iyo kicin ugu jiro de waxaan maleynayaa qofka caadiga ah wuxuu rabo sameyn kara mutilaano kale waxaan rabaa sameyn kara marka leen waxa dhiban ma hiye kicin iyo isku dir iyo wax rabo marka waxaan aad iyo aad dowladu u celinayaa in arrintaas dowladu ka jawaabto in oo barajays buuxa laga bixiyo oo fuul ah arrinta iyada ah
xildhibaankan ay ku haboon tahay in sharciga anshaxa baarlamaanka lagu qaado sababtoo ah wuxuu buriyey qodobo badan oo baarlamaanka xeerarka xeer hoosaadka baarlamaanka ah waxaa ka mid a dastuurka puntland ma ogola kala sooc dastuurka puntland ma ogola ganacsiga in lagu xadgudbo dastuurka puntland ma ogola in uu banneeyo wuxuu yidhi ku jiray hadalladiisa waxaa bannaanaanaya taminahaed waxa weeye inuu diyaar u yahay in wax la bannaysto isagoo xildhibaana oo sharcigii matagaya marka cidna cid waxma banna cidna ma banaysan karto maxaa la dhahay qof xoolihiisa dhiigiisaba cidna ma banaysan karto qof inuu ku xadgudbo arrimihiisa shirkadaha ganacsiga oo dhan baan ka hadlaya kale shirkadeena maaha laakiin haddii taas ay noqoto xildhibaanku awood u yeesho inuu shirkadaha ganacsiga ugu hanjabo waxaa hantidiinana waa dhacayna waxaan samaynaynaa waxa umaynaya dowladda puntland baa burbureysaa waana arrin soo socota waa arrin dadka badan iman doonta hadday burburteen de waxa weeyaan de puntland dowladda waxaan u dooranay inay annagana difaacdo inay ganacsiga difaacdo inay naftina difaacdo haddii xildhibaanada ay soo hadlayaan waxa weyaan arrin aad iyo aad aan uga xun